بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داوديا الجزء ده وهذا مركز البرنامج كي عافيماتك وتطبات كذا كذي معنا يا مقالة النيروبي عنو مركز الجزء الويني نذكر كان كاركتر علي ملاوي زود دي بقصة الله في سبيتال كي زكوي على مقالة النيروبي أولي عافيمات دي بقبل لاوي تطبات كان سبيتال كوي حكوي على حافظ دي سليك عن وضع تنس تريد وحوش غير يافر لو أنت كسعدو دي الجزء كردي قلبي داوي لكن وضع كجرم الكفاف البوه استكار كحيمسك ee leeyahay muzu gar kara isbitaalka Mayo Awes International Health oo ku yaalla xaafadda Isli gar aan wadada Ten Street waxaana ka walgala dhaqaatiir kala duwan oo isugu jirta Soomaaliya janib kuwaasi oo diyaar mar walba u ah Soomaalida iyo dadka kale ee doonaya inay soo booqdaan isbitaalka si wanaagsan weedeeyay dhaqtarkuna mar walba halkan waxa uu diyaar ugu yahay oo ka qabtira bayina gaarka kordho ayuu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho iyo Garoowe oo halkaas ugu shaqeynayay umada Soomaaliyeed oo codsiyo kala duwan u soo dhiibtay maadaama barooyinkii ugu dambeeyay uu ka shaqeynayay Soomaaliya waxa uu iminka go'aansaday inuu dib ugu soo laabto magaalada Nairobi oo iminka uu ka hawlgalayo qof walba oo doonaya inuu dhaqtarka uu soo booqdana uu iman kara waxaana kala xiriir kara taleefanka iminka shaashadda kaga muuqda si aad ula soo xiriirtaan waxaad u heli kartaa taleefanada iminka shaashadda kaga muuqda barnaamijka todobaadkan waxaan u hadlaynaa hadii ay bakaraal noqdo oo muunka ama tayroodka dhibaatadiisa iyo sida looga hortigi doono sida looga hortigi karo dhaqtarka ayaa inoo sharxi doona hadii ay bakaraal noqdo waxaan rajaynayaa in dad badan oo cudurkan qaba ama laga yaabo inay isaga shakiisan yihiin inay ka faa'iideysan doonaan inta barnaamijku socdo hadii ay bakaraal noqdo dr marka hore ku soo dhawow Somali Cable iyo Nairobi bismillaahir rahmaanir rahiim abdullahi aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa marka ugu horeysa marka xigta waxaan rabaa Somali Cable shaqaalaheedii oo dhan meel kasta ay joogaan iyo madaxdeediba inaan iraahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursadahan wanaagsan aad na siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed tala dhaqtar wacyigelin iyo ogeysiis intaasba aan ugu sheegi karno marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba adduunka dacladeeda khaasatan reer Nairobi aan waqti xaadir la joogo iyo North-East oo dhan inaan salaamo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu soomaalida intaasu degan oo dhan ee dalka kenya degan aan salaamaya marka kadib waxaan rabaa inaan ummadda soomaaliyeed intaanan dib ugu soo naqan brogaraamkayga inaan u sheego aniga muddo shan bilood ayaan hadda jiray muqdisho iyo garoowe oo aan soo joogay hadda marka waxaan dib u soo noqday magaalada Nairobi horena waan u sheegay haddana waa sheegayaa ilaa bisha saddexaad bisha afraad waa joogi doonaa meeshan cisbitaalkan ilaa aan ka furano oo noo diyaar garoobo oo wax walba ay diyaar noo noqdaan laakiin waxaan rabaa halkan inaan ummadda u sheego reer Muqdisho iyo agagaarkooda xaruntayada ee ku taalla degmada Boondheere boostada isgaarsiinta gadaasheed inay furan tahay Muqdisho International Hospital and General Clinic inay tegi karaan qof allaale qofkii u daneynayo waxaad ka helaysaan baaritaana waafi ah iyo daawo tayo leh labadaasba waad ka helaysaan marka maaha doctor Macow ma joogo keliya waad tegi kartaan haddii ay muhiim noqotaan waa isla hadlaynaa aniga laftigayga waad tegi kartaan cisbitaalka ku yaalla magaalada Muqdisho waa rajaynayaa in faahfaahinadaasi buuxa ee dad badan ay dabcan ay rajaynayo inay qaadan doonaan ay gaari doonaan isbitaalka ku yaalla magaalada Muqdisho gaar ahaan degmada Boondheere dhanka dambe wasaaradda boosta isgaarsiinta hadii uu dhaqtarku maqan yahay weliba uu shaqeynayaa oo qadka taleefanka ayuu wax walba ku hagi karaa haddii waxyaabo muhiim ah oo asaga laga maarmi waayo ay noqdaan sidoo kale isbitaalkiisa ku yaalla magaalada Nairobi waa uu shaqeynayaa 24 saacadood dhaqaatiir kala duwan ayaa ka wargelaya si rasmi ahna waxaa loo furi doonaa hadii bakaraal noqdo bilaha ugu horreeya ee sanadkan cusub ee nagu soo foodan hadii bakaraal noqdo iyadoo dhammaantiina kala duwan isku jirta soomaaliya ajaanib ay ka wargeli doonaan iyadoo isbitaalkan sidoo kalena uu noqon doono isbitaal dadka soomaalida ugu maarmi doonaan howlihii caafimaad ee aad jiraan dalka dibaddiisa oo uu noqonayo isbitaal dhanka farashka iyo si walba waqtiga iyo wax walba ay noqoto iyo afkaaga soomaaliga iyo wax walba lagugu adeegayo dad badan ay diyaar ugu yihiin inay ka qabtiraan bayna gaarka waxaan rajaynayaa inaad soo gaari doontaan qof walba oo doonaya oo dalka dibaddiisa ku maqan oo aan dabcan aan kenya ka maqan isbitaalka iyo maamulka sare ee isbitaalka waxay diyaar ugu yihiin inay idinka caawiyaan haddii aad u baahantihiin dalku galka fiisaha kenya si aad dhaqso u soo gaartaan oo dhaqtarkaadu la kulantaan dadka kale ee ku sugan wadanka kenya ee northeastern ama gobolka waqooyi bari ee kenya iyo nairobi iyo gobolada kale ee kenya ku yaalla ee dadka soomaalida ay ku nool yihiin ee doonaya inay dhaqtarka soo booqdaan oo ay iman karaan isbitaalka wuxuu ku yaallaa magaalada nairobi gaaraan xaafadda isli wadada ten street
ayuu ku yaalaa, waxaadna kala xiriiri kartaan taleefanada shaashada idinkaga muuqda. Wixii faahfaahin ah oo intaas dheer, doctor, aad u mahadsan tahay mar kale. Waxaa jiray toddobaadyadii ugu dambeeyey cudur cusub oo omicron dhaho, oo koronaha laftigiisa la leeyahay, qaybtiisa cusub waa. Cudurkan muxuu uga duwan yahay koronayaashii hore jiray? Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa programkan aan hadda bilaabayno. Intaanan bilaabin, waxaan rabaa ummaddan deggan Nairobi iyo agagaarkeeda North East oo dhan, NHIF-ta waa qofkii haysta wuu noo imaan karaa, laftigiisa waa isku daaweyn karaa halkan. NHIF-ta yaanaan ka ilaawin. Markaan dib ugu soo noqdo, coronavirus wuxuu bilowday 19-kii November, waa tii la yiri Alpha virus uu ahaa, kaas coronavirus alpha type. Ninkaas wuxuu ka yimid layiri China. Cudurkaas oo markii hore 19-kii 20-kii sanadkii 20-ka uu dadka qadiyaanka gaaray, dad badan laayay, ebirka dhigay, waxaa bedelay mid layiraahdo gama iyo mid kaloo hadda delta layiraahdo, adduunka dhan qadiyaanka joogay. Runtii qadiyaan laga joogay delta oo aad iyo aad laftigiisa dadka u dhibaateynayay. Marka hadda sanadkan, hadda Oktoobarkii ama bishii September baa waxaa soo baxay haddana cudur uu kasoo dilaacay South Africa, kasoo dilaacay oo la yidhaahdo Omicron, oo kuwii hore ka sii xun oo saaqitaankiisa si fudud u saaqayo, oo dhibaatadiisana ay ka fara badan tahay. Xataa dadka tilaalka qaba inuu ku dhacayo ayaa hadda la sheegay. Saa daraaddeed waxaa la leeyahay mid booster la yidhaahdo, booster in lagu sida u dhasaa badan la qaato. Boostahaas haddii aad labada tilaalaa qabto, waad ka badbaadaysaa oo cudurka si xoog leh ku taaban maayo. Laakiin waa cudur u taabanaya, qandhaa kugu dhacaysa, murqo xanuun, waxaa laga yaabay 3 maalmood ilaa 1 week inaad mataqaana la jiifto cudurka uu ku jiifiyay. Laakiin ku geyn maayo ma aragtay sidii kii hore ICU iyo balaayo ku geyn maayo. Laakiin cudurkan Omicron la leeyahay oo kasoo dilaacay South Africa, wiiga hadda soo dhaafay adiga 6 maalmood 7 maalmood ka hor waxaa laga helay magaalada Kampala, dalka Uganda, oo laftigeeda ay Soomaali degan yihiin, South Africana Soomaali badan buuxda. Marka hadda waxaa la leeyahay wiigan haddana Kenya Nairobi uu soo galay, Nairobi uu joogaa oo saaqayaa, weliba si xun oo u saaqayaa. Hadda waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa in lagu soo dego rido haddana lockdown in la keeno, afkii aan la xirtaa la leeyahay halliska jiro. Marka cudurkan Cabdullaahi, sida keliya loogu badbaadi karo waxa waaye ka hortag, ka dabatag ma leh cudurkan. Hadduu ku haleelo, haddiiba aad ka badbaado uuna ku dilinba ilaah baa wax dila. Haddii uu ku dila dhimatay, haddii uu ku dilin laakiin aad ka badbaado, sambabku wax ku reebaya, wadnuhu wax ku reebaya, keliyaha wax ku reebaya, mataqaanaa maskaxdu wax ku reebaya, murqahaagu wax ku reebaya, adiga waa qof aan nooleen aan dhiman baad naqanaysaa. Runtii dhibaato xog badan buu ku gaarsiinayaa, waa ku fariisinayaa. Marka cudurkan heerkaas yaan la gaarin, iska hortagga ayaa wax walba ka wanaagsan, ka dabadegiisa waa dhib badan yahay. Ka hortagga marka waxaa ka mid ah gacnahaaga inaad ka dhaqato, sankaagii afkaaga inaad ka xirato, bulshada isku imaanaysa sida arooska, allabariga, iyo ummadda Soomaaliyeed intay isku yimaadeen laisla dhoonkanayo, waxaasoo dhan waxay ka wanaagsan tahay in layska ilaaliyo ayaa fiican. Haddii kuwaasu aad ka feejignaato, waa ka badbaadaysaa cudurkan, waa la hubaa. Kan hadda soo baxay Omicron, Omicron adiga haddii qolkaas keliya aad isla joogtaan, hal qof haddii uu qabo, 10 qof kale aad joogto, 10-kaas baa u dhiibiya, 20 haddii joogto, 20-ka baa u dhiibiya. Kii hore saas ma ahayn, hawadaas buuba markiiba kusoo gaaraya markaad neebsata buwaaqaysata. Marka taas dhibaatadiisa waa taas. Cudurkan waana mataqaana 10 geesood waayo, kuwii hore 3 gees 4 gees ay qabi jireen, kan 10 gees uu qaba. Hadduu kugu qabsado, degdegow ku dhibaato ku gaarsiinayaa. Hadda Ingiriiska dhibaato xoog badan buu ku hayaa, Yurub dhibaato xoog badan buu ku hayaa. Marka cudurkan cudur wanaagsan maaha. Marka Soomaaliyeey madax adeegana Soomaalida waa lagu yaqaanaa, ha layska jaro, ha layska daayo, ha laga taxadaro, afka ka xiro, ka dheerow wax kunfacaya haddaad maqasho ama hindhisaayana kaba dheerowba. Marka cudurkan ka hortaga marka waxaa kaloo ka mid ah Cabdullaahi, tilaalada soo baxay, tilaalada waa muhiim.
dad badan oo waxaa jira ma qaadanayo tallaalka, cudur buu leeyahay, ma lagu dhalaayo, ma la yeelayo, ma haddii aad uu ku dilo keyaa ka dhibaato badan. Hadda waxaan maqlayay xalay toole naag Mareykan ah oo ka soo horjeeday in istilaasho cisbitaalka inta waxay ku jirtaa ICU, waa la wareystaayay ka waran saan haddaan umalaynayo goor hore aan istilaal lahay tiri shalayday joogtaa hadda, laakiin hadda maba neebsan kartaba ahdaasay ku jirtaa inay ka badbaadaysaba allah waclim, ilaah baa ku caalima, laakiin inay ka badbaadi karto umalayn maayo. Laakiin hadda waxay leedahay when I know it, haddaan ogaan lahaa waan qaadan lahaa tilaalkan, qaadan lahaa ma ogeyn aniga been baa la ii sheegay. Marka waxaan idin leeyahay tilaalka hala qaato tilaalada oo kale ah, biotech Pfizer ayaa ugu fiican. Waxaa ku xiga mid la yidhaahdo Moderna, Johnson and Johnson hadda waa laga qayliyey oo xinjiro badan buu sameynayaa. Johnson and Johnson haddaad aragto kacar ha qaadane, laakiin Moderna waa fiican yahay. Markii AstraZeneca laga baxo, Moderna waa ninka labaad oo fiican. Kan saddexaad waa AstraZeneca oo kasoo baxay Ingiriiska, asaga laftigiisa waa fiican yahay. Maxuma aniga laftigayga laba tilaalaan ka qabaa, Afrika oo dhan iyo Soomaaliya kaasa yaala. Waxaa kalaa mid kaloo mataqaanaa Russia iyo agagaarkeedana laga helo Sputnik ayaa la yidhaahdaa, asagana maxuma waa fiican yahay. Haddii aad hesho fursad aad u hesho qaado tilaalka, ha ka jixinjixin hana dhaafin. Waxaan maqlayay kuwa dhahayo maaragta Soomaali la wareysteeyo maaragta Mareykanka, anaga qaadan mayno, cudurow keenaya kanuu keenayaa se anaga waa ognahay ma rabno. Yaa waxa maxaa la yiri Bill Gates aa soo saaray war, waa Bill Gates muxuu ka rabaa, muxuu ummaddu ka dhibaataynaya war bahalkan oo adduunka dhibaatadaas uu ku hayo. Dadkii oo dhan saa u ordaaya cirbad iyo balaaya la daba ordaayo adduunka hor u maray oo dhan, annaga waxaanahay ma jirto. Marka tilaalada qaata madaxadeegana haliska daayo. Doctor, arrin muhiim ayaa jirto oo dadka maalmihii ugu dambeeyay dadka siba dadka Soomaaliyeed waxaa joogaan Kenya ama Soomaaliya, waxaa laga soo sheegayaa in harge badan uu jiro oo xitaa dadku qaarkood ay toddobaad la jiifaan xanuuno badan lagu leeyahay. Maxaa isdhihi kartaa hargabkaasi waa keeni kara? Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aal aad iyo aad u wanaagsan baad weydiinaysaa, maasha allah. Ilaa hadda aniga wiigii hore arbacadii aan kasoo tegay Muqdisho, ilaa markaas badbaaday ahayd way ka badbaadeen oo dhibaatada saa ma jirin. Laakiin hadda cudurkan corona omicron oo Kenya soo galay, Muqdisho waa gaaray. Waxaan aad arkaysa hergabkaas la sheegayo oo Kenya iyo Muqdisho laga sheegayna waa asaga ayaa saaqaya, degdeg buu saaqaya. Xamar hadda waa kuleel, meel hergab yaala maba ahaba, laakiin asaga waxa ah waa la isku daaranayaa si xooli ah, la isugu daaranayaa degdeg ah. Marka asaga meeshaasna ka jira, Soomaalidana inay mataqaanaa ka taxadarto way diiday. Waxaan ku leeyahay masaajidka aniga markaan tago Jimcaha, aniga keliya maskar ka wataa, wax dadkay u badan yihiin maskar ma wataa. Marka meeshaas masaajidkaas gudaha lagu jiro, banaankaa gudugtaa, aniga weli gudaha ma galo, waa la soo wada dhiibayaa. Marka cudurkan cudur wanaagsan maaha, Soomaalidana way ka madax adkeynaysaa. Waa rajaynayaa taladaa si wanaagsan ee dhexdagalka oo dhaqtarku bixinayo in dad badan oo Soomaaliyeed ee daawanaya barnaamijka ay ka faa'iidaysan doonaan, sidoo kale dhiigaarsiin doonaan walaalaha kale oo barnaamijka uusan u suurtagelin inay daawadaan. Waa hag daawadayaal, waxaad weli daawanaysaan barnaamijka caafimaadka oo idinkaaga imaanaya magaalada Nairobi. Qaybii hore barnaamijka ayaa la socotaan, waxaan idinkaaga imaanayaa isbitaalka Moi Aways International Health Center oo ku yaala xaafadda Isli, gaar ahaan wadada Ten Street. Waxa uu shaqeeyay abril 20 saacadood iyadoo lagu soo kordhiyay qalabyo daaweyn, laakiin wadanka Jarmalka qof walba haysta kaarka caymiska ee NHIF uu soo gaari karaa isbitaalka Moi Aways International Health Center oo ku yaala xaafadda Isli. Waxaana ka warqaray dhammaatiir kala duwan oo isugu jirta Soomaaliya, ajaanib, sidoo kalena waxaan rajaynaynaa oo dhaqtarku uu inoo sheegay in sanadka cusub bilooyinka ugu horeeya in isbitaalkan si casri ah loo qalabayn doono oo dhammaatiro kala duwan oo qaarkood ay ka imaanayaan wadamada Yurub iyo Afrikada kale ee wadamada kale ee Afrika ku yaala, aan rajaynayo inay soo gaari doonaan oo halkan ay ka wargeli doonaan si ay ugu adeegaan bulshada Soomaaliyeed. Dhaqtarkun uu dad Soomaaliyeed oo waqtigiisa iyo qarash badan ugu gelinayo inay caafimaad badan ay ku helaan dadka Soomaaliyeed. Dabcan way ka fududahay marka loo eego qarash ahaan iyo waqti ahaan, dadka Soomaaliyeed uu aadi jiray wadamada dibadda dhaqaal ahaan iyo luqad ahaan iyo wax walba marka loo fiiriyo Kenya, wadamada dariskana loo eego dadka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin. Sidoo kale waxaan ogeysiinaynaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan wadanka Kenya ee u baahan in dhakhtarku ay la kulmaan inay soo gaari karaan isbitaalka Moi Aways International Health Center oo ku yaala xaafadda Isli, gaar ahaan wadada Ten Street.
wixii faahfaahinana waxaad kala hereri kartaan taleefanada shaashada ee kaaga muuqda. Sidoo kale ummadda soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo shaqeynaya isbitaalka Mucuud Aways International Health Center oo ku yaalla degmada Boodheer, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta, halkaasina waxaa ka howlgalay dhakhaatiir kala duwan oo diyaar idinkugu ah inay idinka qabtiraan baahiyihiina gaarka. Haddii aad dhakhtar kuu baahatana waa lagula soo xiriirinayaa, oo wax walba oo aad halka isagoo jooga aad ka heli lahayd ayaad ka helaysaa. Waana rajaynayaa in dad badan ay dabcan ay gaari doonaan isbitaaladiisa ku yaalla magaalada Muqdisho iyo Nairobi, oo aan iminka idinkala soo hadlayno. Waagaagda wadayaal, iminka waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka Mucuud Aways International Health Center qaybtiisa magaalada Nairobi. Gurdho ayaan dib isugu soo laaban doonaa. Ogeysiis muhiim ah waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo deegaanada ku dhowdhow in Dr. Cali Mucuud Aways oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uur ku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, uu mar kale dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Nairobi ee xaafadda Islii, waddada Ten Street. Isbitaalka Mucuud Aways International oo ku yaalla xaafadda Islii ayaa 24 saac kuu qabanaya adeega caafimaad, waxaana isbitaalka lagugu diyaariyey qalab casri ah, kalkaaliyaal caafimaad iyo dhakhaatiir Soomaali ajaanib isugu jirta. Isbitaalka sidoo kale waxaa lagu sameeyaa qaliinada noocyadiisa kala duwan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ummadda degan magaalada Nairobi iyo gobollada dalka sida Garissa, Mandera, Wajir iyo magaalooyinka yaryarba, waxaan rabaa inaan u sheego inaan ku sugnahay xarunteeda ku taalla xaafadda Islii, Ten Street, Mucuud Aways International Hospital, inaan ku sugnahay. Aad iigu iman kartaan qof allaale, qofkii danaynaya oo Soomaali ah, waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Wax allaale waxaad sheeganayso, wax baan kala gaari doonaa insha allah. Waxaan rabaa halkan inaan u sii sheego Soomaalida degan adduunka dacaladeeda oo dhan cisbitaalkan cusub oo meeshaas aan bisha January hadduu alla idmo aan xeragiisa jari doono in mataqaanaa looga bogsan doono Soomaalidan ee dibadda ku ordaysa oo Turkiya iyo Hindiya iyo Malaysia iyo meelo lamid ah Bangladesh u socda. Waxaan leeyahay waa looga maarmi doonaa Islii, xaafadda Islii oo magaalada Nairobi. Xarun waxaan idinkaga furaynaa oo caalami ah, oo wax walba laga heli karo, wax allaale waxaad sheeganayso laga heli karo, xataa haddii ay noqoto ilmaha lagu abuuro la heli karo, qalitaan kala noocya la heli karo, lagu dhali karo, wax walba oo qof bini'aadam danaynaya ama lafaha ama wadnaha ama caloosha ama sambabka ama xagga dumarkaba, wax walba oo qof allaale danaynayo inuu ka heli doono ayaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan rajaynayaa in loogu maarmi doono dibaddaas lagu ordayo oo kharashkiisa aad u fara badan yahay, tikidkiisa u fara badan yahay, oo mataqaanaa joogitaanka meelahaas la joogay uu ka fara badan yahay. Afrikadan Nairobi haddaad timaado, waxaaga ay 100% hoos u dhacayaan, 30% kugu bixi kara wixii kugu bixi lahaa marka dibaddaas aad aado, oon la ogeyn xataa inaad ku soo caafimaad doonto. Ilaahay baa caafimaad haya, dawana ilaah haya. Laakiin waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan jidka u soo yareyno. Annaga ummaddaas unbaan rabnaa inaanu danayno, dantooda inaan ka talinno hadduu alla idmo. Mucuud Aways International Hospital waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, waddada Ten Street. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Agaagda wadayaal, soo noqod wanaagsan. Qaybihii hore barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Todobaadkana barnaamijku wuxuu idinkaaga imaanayaa magaalada Nairobi, oo dhaktar buu nagula sugan yahay. Waxuuna waliya caafimaad uu dib uga bilaabay isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, waddada Ten Street ee isbitaalkiisa ku yaala, waxaana la yiraahdaa Mucuud Aways International Health Center. Waxaadna kala hereri kartaan taleefanada shaashada idinkaaga muuqda. Isbitaalkan ayaa noqonaya isbitaal casri ah oo si casri ah loo qalabeeyey, iyadoo ay ka wargeli doonaan dhakhaatiir isugu jirta Soomaali ajaanib. Waxaanu noqonayaa isbitaalkan isbitaal ummadda Soomaaliyeed ay ugu maarmi doonaan howlihii caafimaad ee aad jiraan wadamada dibadda. Waxaadna kala hereri kartaan wixii faahfaahin ah intaas leer taleefanada shaashada idinkaaga muuqda. Sidoo kale isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Muqdisho waxa uu ku yaalaa degmada Boodheer, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta uu shaqeynaya, waxaana halkaasi ku sugan dhakhaatiir kala duwan oo mar walba diyaar idinkugu ah inaad idinkaa qabtiraan baahiyihiina gaarka. Waxaadna sidoo kale aad haddii aad u baahantihiin inaad Nairobi soo gaartaan,
maamulka sare ee isbitaalka Mayo West Regional Health Center ee Robert Yar ee ku yiraahdo ka qabtiran bayina gaarka iyadoo la idin fududeynayo fiisaha dalku galka waddanka Kenya si aad ula kulantaan Dr. Ankar Tara Ali Mayo West dadka Soomaaliyeed ee ku sugan Kenya inay ka faa'iideystaan waqtiga uu dhakhtarku joogay isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi barnaamijkan dib isugu soo laabano oo aan caawa uga hadlayno hormoonka ama tayroodka ee Dr. marka hore waxaad faahfaahin siisaa dad badan ayaa laga yaabaa inay fahan guud aysan ka haysan tayrood wuxuu yahay iyo faa'iidada qaybaha jirka uu leeyahay بسم الله الرحمن الرحيم عبد الله ادي ادبنكو بعد علنا يا تؤاشان لفتيده يو برنامج حد هدي ان ديبو سو نقدو او حنا ان ان كادلنو وحالي تايرود دد بدن ايان اوغين بو حتى تايرود كو يايبا قوم با ليغا هي كليين قوم ما اها تايرود وحا وي قنجر انت كو جيرا او دادينايا هرمونو دعانو دادينايا دعانكاس او جيركا او باهان jirkaagu u baahan yahay jirkaaga ayuu dhisaaya xagga waliba dumarka aad iyo aad buu muhiim u yahay ragga muhiim buu yahay dhalmada laftigeeda ayuu muhiim qaar muhiim ah ayuu ka mid yahay tayroodkan wuxuu u kala baxaa abdullahiyo afar buu u kala baxaa afarta nooc waxaa la kala yiraahdaa kan sareeya yaa hypertiroidism baa la yiraahdaa kan hooseeya hypothyroidism baa la yiraahdaa mid kale waxaa jira la yiraahdo goiter wax ma inta soo bararta inta soo bararaysa goiter baa la yiraahdaa marka waxaa kaloo jira mid kale la yiraahdo Hashimoto thyroiditis waa autoimmune disease jirka difaaca jirkaada ayuu ka dhalanayaa afartaas nooc ayaa jira weliba dumarka uur kale ayaa u badan Hashimoto thyroiditis difaaca jirkaaga ayuu ka dhalanayaa marka afartaas nooc waa aad iyo aad muhiim u yihiin markii kan sareeya ku haysta waxaa lagu gartaa waxaa lagu garanayaa kan sareeya hadduu yahay hurdada habeenkii ma hurdi kartid oo mar walba soo toosaysaa mar walba soo kacaysaa adigoo nin walwal ku jiro oo kalaad naqanaysaa jirkaaga dhammaanaya orod adi maalinkaasoo dhan waa soconaysaa daal daali mahaysid waxaad leedahay kaadi fara badan wadna garaac fara badan haddii aada weli u bixin waxay naqanaysaa dhaca banaanka kusoo baxaya ex ophthalmos wax la yihahda ku imaanaya cudurka hypertiroidismus markuu sareeyo waa noocaas waxyaalo badan kuleel fara badan dhidid gacnaha iyo lugaha aad ka dhididayso waa fara badan adiga cudurkaas wuxuu leeyahay waxyaalo fara badan haddii aadan u bixin dhibaato buu ku gaarsiinayaa marka lafow dhibaato ka gaarsiinayaa wadnow dhibaato gaarsiinayaa keliyow dhibaato gaarsiinayaa adiga cudurro adan garanayn uur ku jirta ayaa ku imaanaya marka cudurkaas cudur wanaagsan ma aha waxaana weliba loo baahan yahay keliya haddii la baaro dawadiisa lagu siiyo markiiba waa ka badbaadaysaa laakiin waxyaalahaas haddaad isku aragto dhakhtar u tag fiican oo yaqaan endocrinology la yiraahdaa hormoonadaas yaqaana haddii lagaa fiiriyo cudurka lagaa arko dawaa lagu siinayaa markiiba wuu kaa baxayaa waa kaa degayaa wiigba wiiga xigta laakiin waxaa loo baahan yahay mar walba in la baaro la daba taagnaado waxaa soo xiga kan hooseeya hypothyroidismus la yiraahdo hypothyroidismuska waxaa lagu yaqaanaa jiifka soo kici maysid koobka shaaha ay ku cabto qofka dumarka ah ama ninka ragga ah inuu qaado uu jikada iska geeyo ma karo ilmaha ma aragtay qofka dumarka ilmaheeda ma siin karto cunto waxay u karinaysaa hay wareerinina ma kici karo ma yeeli karo iyo cayila imaanaya kii kale waa lagu caatoobayo eber baa la naqaaya kan cayil oo meel uu kimid aadan oqoon cuntiisna aadan cunayn ayaa ku imaanaya marka kanna saasaa lagu yaqaanaa waxaa ku soo xigay goiterka goiterka waxaa lagu yaqaanaa meeshaan ayaa soo bararaysa aad buu soo bararaya haddii bararkiisa uu zaa'id naqdo waa qalitaan si kale looga bixi karaa ma laha waa in la qalaa oo baxaskaas la bixiyaa markaas ka bacdi dawa lagu siiya waxaa ugu badan iodine waxa la yidhahdaa ayaa meesha ka maqan biyaha iyo waxaas uuna ka imaanayaa qaarkood kaasna waa goiterka goiterka daal badanna ma le waxaana ma le laakiin falxumaa kugu soo baxaysa oo dhuudii baa kusoo bararaysa waa garanaysaa adi naftaada marka waxyaalo badan oo maarag sida dhidid badan iyo waxaas waa ku keenayaa waa dareemaysaa inuu cudurku ugu jiro laakiin maaha sidii labadan kale oo ay u dhibaato badan yihiin
waxa ku soo xigay kan afaraad oo Hashimoto thyroiditis. Hashimoto thyroiditis waxa weeyaan difaaca jirka uu ku imaanaya adiga burbur aan loob la garanayn ee aad isku arkaysaa. Waxaa isku mid ah kan Hashimoto thyroiditis iyo kan low thyroidka la yiraahdo. Hormoonada low thyroidka oo badan ayaa kana badan. Marka waxaa jira hormoono labaad oo la yiraahdo T3, T4, TSH. TSH-ka iyo T4-ka markii Hashimoto thyroiditis aad qabto kuwaasaa badanaya. Markii aad qabto hypothyroidismus kale saa labadaasaa badanaya. Saasaa lagu kala gartaa. Markii high aad qabtana T3-gaasaa badanaya. Saasaa lagu kala gartaa dhakhtarka haddii aqoontiisa uu leeyahay uu garanayaa marka waxaa daawo kala nooc ah ayaa la siinayaa. Saddexda daawo cudurba isku daawo ma aha. Saddexdaba waa kala daawo. Marka saas weeyaan. Saddexdooda marka ma jiraan kuwa daawooyinkooda abid la qaadanayo miyaa jiraan? Cabdullaahi aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxay ku xiran tahay aniga hadda waxa i soo maray wax walba waa i soo maray oo kuwa fara badan weliba kumaama kuna i soo maray oo noocaas ah anigana haddee si gooni baan u bartay cudurkan. Marka cudurkan waxa waaye wuxuu leeyahay qaarkood abadiyan waaye kan sareeya haddaad qabto iyo kan hooseeya haddaad qabto waa abadiyan. Hashimoto-ga xoogaa waxaa laga yaabaa haddii ayaama daawo qaadatid oo dhasho oo cidil miya yimaadaan laga yaabaa inuu ka baxo oo difaac isa soo celiya. Kan goitarka la yiraahdana hadduu yar yahay daawo leeyahay ayodin la yiraahdo laakiin haddii uu bararo qalitaan waaye wax kale ma laha. Laakiin kan sareeya iyo kan hooseeya waa abadiyan daawadeed. Say u badan tahay. Doctor, goitarka aad sheegtay maadaama barar uu leeyahay dadka qaarkood laga yaabo inay isku khaldaan quun oo dadka qaar laga yaabo in laga soo gubaba oo dib lagu qabtay kadibna markuu ka laabto markuu sanada kadib ama bilo kusoo laabto haddana bararkii lasii gubo saameyntee laga yun keeni kartaa? Cabdullaahi aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Bararka Soomaalida gubta sidii khamukhashiir miyaa layidhaha khamukhashiir waxa la yidhaahdo oo tii bishada oo ka mid ah galandulaare tii bishad galandulaare la yidhahdaa afqalaadka kaas maaha halkan dhexdaana soo bararaysa dhexda kan kalena halkaasaa bararaaya. Quunkana waxa weeyaan gudaha ayaa xanuun uu ka imaanaya. Kanna wuxuu leeyahay ceejis saddexdaba waxay leeyihiin ceejis. Haddii saas aa u jiifato baba laqi karti cuntuufta cantuufta ma laqi karti dhinac inaa u jiiftid maahane saa uma seexan karti. Saddexdaba ceejin oo maalin kasta lagugu dheggan yahay leeyihin. Doctor, haddii lasoo saaro marka qof ma noolaan karaa tayrod la-aan ma noolaan karaa dibana kaloo soo saaro? Cabdullaahi aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Su-aasha lafteeda waa muhiim. Waxa la saaraya maaha tayrodka. Tayroodka waa kugu jiraya. Waxaa la saarayaa buradaas soo kormartay oo baruurta ah. Baruur bur ah halkaas kasoo kormareysa oo baruur ah. Baruurtaas markii halkaas la qalo baruurtaasaa la jarayaa laakiin tayroodka la taaban maayo. Tayroodka sidiis uu kugu jiraayaa waxba la taaban maayo. Tayrood la-aanna lama noolaan karo. Okay, lama noolaan kartaa. May. Maasantahay waa kugu soo laabanaynaa goor dhow. Video waxaad daawanaysaan daawadayaal barnaamijka caafimaadka qaybihii dhexe barnaamijka ayaad la socotaan. Waxaana barnaamijka nagala qaybgalaya aan u mahadcelinay waqtigiisa qaaligeena barnaamijkan kusoo bixiyey si tala caafimaad uga siiyo ummadda Soomaaliyeed oo guud ahaan caalamka ay naga daawanaysa dhaktarka caanka dhaktar Cali Muxuu Aways oo ku takhasusay cudurada guud gaar ahaan cudurada uu ku jirta dhaktarka oo kasoo shaqeeyey sanadadii ugu dambeeyey wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka sanadadii ugu dambeeyey ka horgelayay isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Muqdisho iyo Garowe iminkana dib ugu soo laabtay isbitaalkiisa ku yaala magaalada tan Nairobi. Hawlihii caafimaadna dib uga bilaabay ayaa mar walba halkan waxa uu diyaar ugu yahay inuu idinkaa qabtiro baahiyihiina gaarka ah. Dad badan ayaa dabcan doonaya in dhaktarku uu dib ugu soo laabto magaalada Nairobi. Waxaan ogeysiinaynaa in dhaktarku uu iminka shaqadii dib uga bilaabay isbitaalkiisa ku yaala magaalada tan Nairobi mar walbana diyaar dib ugu yahay inuu idinkaa qabtiro baahiyihiina gaarka. Waxaan la xiriiri kartaa taleefanada shaashadda idinkaaga muuqda. Sidoo kale waxaan idiin sheegaynaa in bilooyinka ugu horreeya sanadka cusub ee soo socda haddii ay bakaraal noqdo in isbitaalku uu noqonayo isbitaal casri ah oo dadka Soomaaliyeed ee dalalka dibadda u aadi jira caafimaadka u maarmi doonaan howlihii caafimaad u aadi jira wadamada dibadda maadaama dhaqaal ahaan iyo waqti walba iyo si walba af Soomaali iyo wax walba lagugu adeegayo halkan ay diyaar ugu yihiin wax walba oo caafimaad oo dal dibadda loo aadi jirana halkan laga heli doono haddii ay bakaraal noqdo. Dhaktarku arrintaasi ummadda Soomaaliyeed u ballanqaaday waana rajeynayaa dad badan inay arrintaasi ay qaadan doonaan. Isbitaalkan ku yaala magaalada tan Nairobi wuxuu shaqeynayaa 24 saacadood dhaqaatiir kala duwan ayaa ka howlgelaya. Sidoo kale waxaa halkan laga aqbalayaa kaarka caymiska NHIF
isbitaalka kale ee ku yaala magaalada Muqdisho oo dhaqtarku ku leeyahay magaalada Muqdisho gaar ahaan degmada Border dhanka dambe wasaaradda moosada isgaarsiinta uu shaqeynaya waxaan halkaasii ka hawlgalay dhaqtar kala duwan dadka Soomaaliyeed waa halkaas way gaari karaan qofkii u baahan dhaqtarkana waa la soo xiriiri karaa oo wax walba oo markuu Muqdisho joogo uu qaban jiray ayuu diyaar u yahay isagoo halkan joogay ummada Soomaaliyeed uu qabto gurdhow ayaan dib isku soo laaban doonaa balse iminka waxaan jeclahay inaan ku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka Mwaweis International Health Center ee tiisa magaalada Nairobi gurdhow ayaan dib isku soo laaban doonaa ogeysiis muhiim ah waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo deegaanada ku dhow dhow in Dr. Cali Mwaweis oo ku takhasusay cudurrada guud gaar ahaan urku jirta xanuunada dumarka iyo neerfaha oo mar kale dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Nairobi ee xaafadda Islii wadada 10 Street Isbitaalka Mwaweis International oo ku yaala xaafadda Islii ayaa 24 saac ku qabanaya adeega caafimaad waxaana isbitaalka lagu diyaariyay qalab casri ah kalkaaliyaal caafimaad iyo dhaqaatiir Soomaali ah janiib isugu jirta isbitaalka sidoo kale waxaa lagu sameeyaa qaliinada noocyadiisa kala duwan Bismillaahir Rahmaanir Rahiim ummadda degan magaalada Nairobi iyo gobolada dalka sida Garissa Mandera Wajir iyo magaalooyinka yar yarba waxaan rabaa inaan u sheego inaan ku sugnahay xarunteeda ku taala xaafadda Islii 10 Street Mwaweis International Hospital inaan ku sugnahay aad igu iman kartaan qof allaale qofkii daneynaya oo Soomaali ah waxaan leeyahay ku soo dhawaada wax allaale waxaad sheeganayso wax baan kala gaari doonaa insha Allah waxaan rabaa halkan inaan u sii sheego Soomaalida degan adduunka dacaladeed oo dhan isbitaalkan cusub oo meeshaas aan bisha January hadduu Alla idmo aan xeragiisa jari doono in mataqaanaa looga bogsan doono Soomaalidan ee dibadda ku ordaysa oo Turkiya iyo Hindiya iyo Malaysia iyo meelo la mid ah Bangladesh u socda waxaan leeyahay waa looga maarmi doonaa Islii xaafadda Islii oo magaalada Nairobi xarun waxaan idinkaga furaynaa oo caalami ah oo wax walba laga heli karo wax allaale waxaad sheeganaysa laga heli karo xataa haddii ay noqoto ilmaha lagu abuuro la heli karo qalitaan kala noocya la heli karo lagu dhali karo wax walba oo qof bini'aadam ah danaynaya ama lafaha ama wadnaha ama caloosha ama sambabka ama xagga dumarkaba wax walba oo qof allaale danaynayo inuu ka heli doono ayaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba waxaan rajaynayaa in loogu maarmi doono dibaddaas lagu ordayo oo kharashkiisa aad u fara badan yahay tikidkiisa oo fara badan yahay oo mataqaanaa joogitaanka meelahaas la joogay uu ka fara badan yahay Afrikada Nairobi haddaa timaado waxaaga ay boqolkiiba boqol hoos u dhacayaan boqolkiiba soddon kugu bixi kara wixii kugu bixi lahaa marka dibaddaas aad aado oon la ogeyn xataa inaad kusoo caafimaad doonto Ilaahay baa caafimaad haya dawana Ilaaha haya laakiin waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan jidka u soo yareyno annaga ummaddaas unbaan rabnaa inaanu danayno dantooda inaan ka talinno hadduu Alla idmo Mwaweis International Hospital waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii wadada 10 Street wixii faahfaahin intaas dheer waxaad kala xiriirtaa taleefannada shaashada kaaga muuqda hagaag daawadayaasha noqod wanaagsan qaybihii dhexe ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysan oo dhaqtarku inoo sharaxayo tirooyinka dhibaatooyinka iyo sida loo hortagi karo rajaynayaa dad badan oo barnaamijka daawanaya in waxyaabo badan ay ka faa'iideen qaybtii hore ee barnaamijka hadii aad daawatay hadii aad daawan waxaa dib ugu daawan kartaa baraha bulshada ee Somali Cable dhanka Facebook iyo YouTube ka ayaa dib ugu daawan kartaa aad ugu daawan kartaa hadii aad ku dhaafay barnaamijka barnaamijku waxa uu kaga imanayaa magaalada Nairobi gaar ahaan isbitaalka Mwaweis International Health Center oo ku yaalla xaafadda Islii wadada 10 Street ayuu ku yaalla waxaadna kala xiriiri kartaan taleefannada shaashada idinkaga muuqda si aad u soo gaartaan wixii faahfaahin aad halkaasi aad ka heshaan isbitaalkan wuxuu noqonayaa isbitaal casri ah oo si casri ah loo qalabeeyay oo laga helayo daawooyin iyo qalab kala duwan oo laga keenay wadanka Jarmalka dhaqaatiir kala duwan oo isugu jirta Soomaaliya ajaanib kala duwan ayaa halkan ay ka qayb ay ka wargeli doonaan hadii ay bakaraal noqdo dadka Soomaaliyeed ay uga maarmi doonaan howlihii caafimaad iyo waa jireen wadamada dibadda barnaamijkan dib isugu soo laabano oo aan caawa uga hadlayno tayroodka dhaqtar buro inoo sharaxayo inta barnaamijka uu socdo waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan talooyinka wanaagsan oo bilaashka oo dhaqtarku mar walba bixinayo dhaqtar markale aad u maasan tahay tayroodka maadaama hormoonka iyo xas uu la leeyahay xiriir la leeyahay haddii stage-ka saddexaad ugu sarreeya uu gaaro ama meesha ugu adag uu gaaro dhalmada ma saameyn karaa
عبد الله آدي أدبنكم هذا علنا يا سؤال شان لفتي هذا سؤال عجيبة ها وصامين يا إنك استوى هذا برنامج كييجا أن ربنا إن امتحنا كريجنو ويقدام بالدمر كيرجع هرمون جودا ربنا إن كهذا الله أن تصنوا بالوحد لما تدا إكيني كرا لفتي جي سكان وحاجو جرا من اللي راد تايرويد ستايمولت هرمون لو إتكاس أي أوبا دن لما تهدو قبو المدو وجوجنا يا مدل كرتيد وأدي ودالي شاهدي عذر كاسو كوجرو وحي الدمر كرسي وبدنيين دباتد وحوايه هرمون بروبلم بي قبان دو بزنس اسكدل دلا لكن دو دا هل ليس كدايو يلا عنن هرمون كا او تايرويد كليرادو واسامين يا تبرك سو اجل دان دي بوغو سو نقدو للمدا دباتو ايا لغا كغاري سا مدل كرتيد هدي او دباتو قبو مدام ميل مهم وكجرو تايرويد كا haddii qofka laga yaabo in waxyaabo kale uu ku qaldo kale oo qunki waxyaabo noocaas uu ku qaldo ama baadi uu joogo kale qofki kansar laga yaabo marka dambe inuu isbedesho markaas abdullahi aadi adban kugu mahadcelinaya kansar cudurka tayroid ku isku bedeli maayo laakiin laftigeed waxaa jira kansar gala marka mar walba inaan niraado allah hadduu idmo hadduu ilaahay uba tusiyo waa la heli karaa laakiin cudurradaas waxay u baahan yihiin dadaal واجرا تايرويد كانو كانسر قالو لفتيس واجرا هادو كانسر قبو لا غارن ماي كوان كاله لكن waxaa lagu garanayaa markay la baaritaanka la giliyo ayaa la garanayaa inuu kansar ka dambeeyo meesha uu kansar ka jiro waxaa kale meesha gali karo wax la cyst waxaa way probiot wax la yiraahdo oo maahan in kaliya ogxaanta kaliya gasho meeshaasna waa gala probiot kaliya way galaan probiot beerka way galaan probiot marka probiot ka meel kasta ay gali karaan haddii labada waalid mid ka mid ah uu qabo cudurkan carruurta maxal ahaan muu gaari karaa abdullahi maasha allah anku leeyahay maasha allah su-aasha lafteeda waa su-aal cajiiba haa waa xaweye laakiin shan cunug ayagoo dhalay ayaa laba qabi karta saddexna qabi karin laakiin waa dhaxal dhaxalgal dhaxal waa lasu dhex laisku dhexli karaa aad u mahadsantahay doctor taladaada ugu dambeysa maxay tahay dadka cudurkan qaba ama isaga shakiga qaba iyo talooyinka kale ee ku aadan guud ahaan dadka soomaaliyeed daawooyinka iska isticmaalaya iyagoo dhaqaatiir isugu qorin iyagu dhakhtar isu noqonaya maxay tahay taladaada ugu dambeysa abdullahi aad iyo aad baan horta kugu mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad adiga qaas ahaan marka labaad marka kale waxaan rabaa soomaali cable shaqaalaheedii madaxdeedina inaan iraahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursadan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda soomaaliyeed tala dhakhtar wacyigelin iyo ogeysiis intaas baan u samaynayno marka xigta waxaan rabaa ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogta adduunka dacladeeda waxaan leeyahay daawooyinka la qaadanayo oo kuwa weliba yurub jooga waxaan leeyahay kuwa meelaha laga gadgato oo aad dibadda kasoo diraysaan aad ummadda soo diraysaan ka daaya maxaa dhacayde daawo waxaa laga yaabaa dibadda laga soo diro oo la leeyahay waa vitamin iyo waxyaala isku jiro inay dhibaato u keento qofkaan hadduu keliyaha la yahay hadduu beerka la yahay haddii dhibaato kale uu qabo in dhibaatada ay usii badasho uu kusii xanuunsado wanaag keliya ayaa laga wadaa soo diritaanka wax fiican waaye laakiin wax fiican ma aha adiga waxaad wax fiican inaad samayso laakiin waxaa ka wanaagsan $100 soo dir kaas ayaa ka fadli badan daawo intaa meelaha aad kasoo daldasho inaad soo gado kow marka xigta kuwa soomaaliya jooga ama dhulkan kenya jooga soomaalida khaasatan daawada inta farmasiga la tago isii kaasaan rabaa kaasaan rabaa ha yeelin dhakhtar u tag haddii aad cudur qabto cudurkaas waa si fiican isaga daaweey haddii marka hore si fiican lagaaga daaweeyo ma gaaraysid heer marka meer damba ah cudurkaaga marka hore haddii $100 ama $100 lagu daaweyn karo marka dambe $1000 ama $2000 uu gaaraya marka cudurka ha isku daahinin haddii markii koob aad aragta si fiican isaga ciribtir isaguna mar dambe kugu soo naqanin horta taas ayaan rabaa ummadda soomaaliyeed inaan sheego daawooyinka meelaha laga qaadanayo iyo ha layska daayo marka xigta waxaan rabaa caafimaadka ha lagu dadaalo wax kasta uu dhaqdo daawooyinkana ha layska daayo oo macnaha aan ku fadhinin oo meelaha laga qaadanayo dhakhtar ha loo tago fiican caafimaadkana ha lagu dadaalo caafimaadka waa qaali wax la siisan karaa ma leh qofka caafimaadka qaba ma dareemayo qaalis inta qaaliga uu yahay laakiin kan cudurka haya ayaa dareemaya waxa cudurka ah runtii kaasaa dareemaya marka caafimaadka lagu dadaalo taasaan leeyahay aad u mahadsantahay aan ku sii raacsiyo dad badan oo soomaaliyeed ayaa waxaa jira doctor
muddo shan bilood oo ku sugayay oo aad intan Nairobi ka maqneyd ah iyaga maxaad u sheegaysaa ummadda reer Nairobi iyo North East oo dhan waxaan leeyahay hadda waa idin joogaa waan soo noqday dib aan soo noqday qof allaale qofkii danaynaya ama dumarka ama ragga ama caruurta ama lafaha ama wax allaale waxa danaynayso noogu imow faa'iidan kala gaareynaa hadduu alla idmo faa'iidan kala gaareynaa kusoo dhawaada leenahay Mawabes International Hospital oo ku yaala xaafadda Isli 10 Street kusoo dhawaada aad iyo aad umaadsan tahay guud ahaan daawadayaal intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii caafimaadka aan uga hadlaynay tayroodka oo nagala qaybgelayay waqtigiisa qaarigana barnaamijkan kusoo bixiyay si tala caafimaad uu siiyo ummadda soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa naga daawanaya doctor Gaangaar Dr. Cali Muxuu ahaa isoo ku takhasusay cudurada guud gaar ahaan cudurada ku jirta doctor kuna wuxuu kasoo shaqeeyay isbitaaladiisa ku yaala ingiriiska iyo jarmalka sanadadii ugu dambeeyay wuxuu u soo wareegay isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka garowe iyo muqdisho iyo nairobi oo iminkana ugala sugan yahay halkan ayuuna sii joogi doonaa birooyinkan oo dhakhtarku uga shaqeyn doonaa ummadda soomaaliyeed in muddo ku sugeysay waddankani kenya isbitaalkiisa wuxuu ku yaalaa xaafadda Isli gaar ahaan waddada 10 Street waxa uu shaqeynayaa 24 saacadood waxaana halkan laga ogol yahay kaarka ceymiska NHIF qof walba oo doonayana uu soo gaari karaa isbitaalka Mawawis International Health Center oo ku yaalla xaafadda Isli gaar ahaan waddada 10 Street wixii faahfaahin intaas dheer waxaad kala xiriiri kartaan taleefanada shaashada idin kaga muuqda sidoo kale waxaan idin ogeysiinaynaa in bilooyinka ugu horreeya sanadka cusub ee nagu soo fooda leh hadii bakaraal noqdo in isbitaalka uu noqonayo isbitaal casri ah oo si casri ah loo qalabeeyey daawooyin iyo dhaqaatiir kala duwan daawooyin casri ah oo laakiin waddanka Jarmalka iyo sidoo kale dhaqaatiir kala duwan oo isugu jirta Soomaali janiib iyo sidoo kale dad cadaan ah oo dhaqaatiir cadaan ah iyo dhaqaatiir kale oo Afrika ka yimid ee halkan ka wadgeli doonaan haddii ay bakaraal noqdo si ummadda Soomaaliyeed ay uga marmaan howlihii caafimaad ay waaday jireen wadamada dibadda oo halkan ay uga marmaan dhaqaal ahaan iyo wax walba oo u baahan yihiin dhaqtarkuna mar walba waxa uu ummadda Soomaaliyeed ugu dadaalaa si uu howlaha ugu fudud ama sida ugu fudud ugu adeegi lahaa sidoo kale isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho gaar ahaan degmada Bondheer dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta uu shaqeynayaa waxaan halkaasi ka howlgalay dhaqaatiir kala duwan oo mar walba diyaar igu ah in idinka qabtiraan baahiyihiin gaarka haddii aad u baahataan dhaqtarkana waa idinla soo xiriirinayaa oo wax walba oo aad u baahataan ayuu diyaar igu leeyahay isagoo halkan ku sugan ayuuna idin shaqeyn doonaa haddii bakaraal noqdo dhanka farsamada iyo kaamirada uu Ilyas Raja anigu Cabdi Axmed Cali Suud siinayay dimitaan kulmi doona barnaamijkan lamid ah dhammaanteen isku duuban annaga iyo dhakhtarka waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo kula soo dhawaada qadar idinka bulshada ku saabsan isbitaalka Mawawis International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi gaar ahaan xaafadda Isli ogeysiis muhiim ah waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo deegaanada ku dhowdhow in Dr. Cali Muxuu Aways oo ku takhasusay cudurada guud gaar ahaan uur ku jirta xanuunada dumarka iyo neerfaha uu mar kale dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Nairobi ee xaafadda Isli waddada 10 Street. Isbitaalka Mawa Aways International oo ku yaala xaafadda Isli ayaa 24 saac ku qabanaya adeeg caafimaad, waxaana isbitaalka lagugu diyaariyey qalab casri ah, kalkaaliyaal caafimaad iyo dhaqaatiir Soomaali ah ajaanib isugu jirta. Isbitaalka sidoo kale waxaa lagu sameeyaa qalliinada noocyadiisa kala duwan. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Ummadda degan magaalada Nairobi iyo gobollada dalka sida Garissa, Mandera, Wajir iyo magaalooyinka yaryarba waxaan rabaa inaan u sheego inaan ku sugnahay xarunteeda ku taalla xaafadda Isli 10 Street Mawabis International Hospital inaan ku sugnahay. Aad iigu iman kartaan qof allaale qofkii danaynaya oo Soomaali ah waxaan leeyahay kusoo dhawaada wax allaale waxaad sheeganayso waxbaan kala gaari doonaa insha allah. Waxaan rabaa halkan inaan u sii sheego Soomaalida degan adduunka dacaladeed oo dhan cisbitaalkan cusub oo meeshaas aan bisha January hadduu alla idmo aan xeragiisa jari doono in mataqaanaa looga bogsan doono Soomaalidan ee dibadda ku ordaysa oo Turkiya iyo Hindiya iyo Malaysia iyo meelo lamid ah Bangladesh u socda waxaan leeyahay waa looga maarmi doonaa Isli, xaafadda Isli oo magaalada Nairobi, xarun waxaan idinkaga furaynaa oo caalami ah oo wax walba laga heli karo, wax allaale waxaad sheeganaysa laga heli karo, xataa haddii ay noqoto ilmaha lagu abuuro la heli karo, qalitaan kala noocya la heli karo, lagu dhali karo, wax walba oo qof bini'aadam ah danaynaya ama lafaha ama wadnaha ama caloosha ama sambabka ama xagga dumarkaba wax walba uu qof allaale ka danaynayo inuu ka heli doono ayaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan rajaynayaa in loogu maarmi doono dibaddaas lagu ordayo oo kharashkiisa aad u fara badan yahay, tikidkiisa u fara badan yahay oo mataqaanaa
joogitaanka meelahaas la joogay uu ka farabadan yahay afrikada. Nairobi haddaad timaado waxaaga ay boqolkiiba boqol hoos u dhacayaan, boqolkiiba soddon kugu bixi kara wixii kugu bixi lahaa marka dibaddaas aad aado, oon la ogeyn xataa inaad kusoo caafimaad doonto. ilaahay baa caafimaad haya, dawana ilaaha haya. Laakiin waxaan rajaynayaa ummadda soomaaliyeed inaan jidka usoo yareyno, annaga ummaddaas unbaan rabnaa inaanu danayno, dantooda inaan ka talinno hadduu allahidno. Moa Ways International Hospital waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, waddada Ten Street. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashadda kaaga muuqda.